السلام عليكم صباح ونكسن مالي ونكسن اما انا سعبت مال والب ادون كجوكتين السونا قدام بوحي صالح وعني قوة وللكين محمد ابليد محمد بسكوت هلقا توسنا وغلا سعوتان واي جانال كينا محمد بسكوت اوفيشال اما مقاحي ديني باراي دافع هدي ادنو وع سبتاي او ايتا مركو غوري سونا صوب وقتاي وعن سيحو شمال لكا وعل سانينا انا سبسكرايب نو سرتيد قنبالي لكا فورو روكو مي جانال كا سياد اونا قوتي تقف ورينا داوضو اسحابتي ونا داكا ميتاين وكو ما سنتا لسي جوكتان كاغا like the nice legacy we have figured that a comment goes no rep into a free idea of messenger in kuna soo dhawaada channel kana subaxnim wanaagsan wa maalintii labaad ee ramadaanka maalintii labaad anaga sayno tahay waa meelo badan waxa jirta an laga soo min maalintii koowaad oo shalay ahayd okay adduunka meel walba waxaan leenahay alxamdulillah bisha barakeysnet ilaahay wuxuu soo gaarsiiyay anoo caafimaad qabna aan ka wada faa'iideysan bis hala juuji dadkan waa shay oo markii ramadaanka la gaaro un kasa ama daasad kaniin ay wato kaasan qabaay kana waxaas la iska daan ka faa'iideysan sidii in ay ku tahay ramadaanka ugu dambeeyay aan ugu faa'iideysan okay waxaan rabaa markii muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho tal yar aan ka siiyo war anaga wax aragnay war anaga wax aragnay waa laba gabdhood laba maamo oo isku dagaalay nin dirtis meel suuq ah waliba public ah ninkayga dirtis wallahi billahi muuqaaladan oo kale waa la yaabo moogta marna waa caysi moogta gabdho faarax lagu baasto faarax meji yar adag marna dirtis isku laysiin ninkii maxay ku geeyey ninka maxay u cishay weys wuxuu kaaga soo tagaa uu qabaa waxaa la yaabaa dadka qof dartiis isku dagaalay gabar darteed laba nin isku dagaalayso ama naago isku dagaalayo laba gabdhood oo saaxiibaa is yaqaan isku dagaalaya nin dartiis taasaan la yaaba aniga maxaa keenay horta dagaalka qofka hadduuba danaystay qof kale aada dee kaabuu kaa marmay ka soco ka soco horay uga soco ka qulqul weli ma arkin aniga aniga ahaan waaya laba nin oo wada inta soo istaagay baqbaqbaq gabar darteed isu dagaalay ma arka laakiin laba gabdhood sidaan oo kale ninkii maxaa ku gii ninkaaga cashi weli meeqa maran arkin dhowr jeer aan arkin wayst waa maqaayadka war meesha meeshu dagaalka ka dhacay waa meel mixrada maqaayad kuraasee taal meel sheeh lagu cabo oo bulsha oo dadkii o dhan ay joogaan wuxuu kaaga soo tagay ayuu qabaa maxaad u ceshan weyse maxaad u ceshan weyse guriga ugu weyn weyse nin maa la celin karaa faarax lagu baasto mayaa la celin karaa waa may haddana haday kiis u aruurto bis waa inbaad nin soomaali ah hadday kiis u aruurto abow kuma haysto waa isdaysayn waa isdaysayn xabad kale laakiin inaad dartii saa laisu dasaan wallahi sharaf dhaca idin tahay isaga laakiin saas uu seexana wuxuu lii aniga laba xaniiqad baan ahay oo laba gabdhood baa isku kay dagaalayo waa la isku kay dilaya balaay uka sheekeyna sharaf haddaa rabtid qof kaaga daa qof kale ku aragtid waa loo gooya asaga dhanba laakiin saan waa ku shii waa ku qiima beelio afaru ilaahay u bani liskareedi afaru ilaahay u bani afaru ilaahay u bani waa sax afaru ilaahay u bani waa sax waaye laakiin waa kee
soomaali intaas aaminsanaa mugto aniga afaraa ilaahay ii baneeyey afaraa ilaahay ii yeelay asagoo shilin haysan oo tii hore dhib iyo duruuf iyo indhacadees iyo qabac iyo kula joogo timirta hore dab loo la-ayaay tahay tii horeba lugaha ay isla galeenoo yaa kala furfuro ay ka taagan tahay maalin walba kartooda loo fadhiya ayuu kuli afaraa aniga ilaahay ii baneeyey mush macquul mush macquul afarto waa sax laakiin haddaa awoodid waay dhaqaale ahaan nolol ahaan jiif ahaan jeeb ahaan meel walba adi laakiin suuqa in laisgu walaa waa ceeb wallaahi subxaan allah allaahi billahi watala oo mucjisa meesha ka socoto la waxaa dad isugu soo baxay waxaasaan isugu soo baxay warorta wixii oo shukaansi shukaansi ah iyo waxaas ka baxday nin wax gabar shukaansado haddii gabar kale ku artood waxaa shukaansi hadday tahay sheekada aysan guur aheyn oo saaxiibkaa aada ku aragtid xabad kale asoo meelaha la taagan oo luuqluuqyada la galaayo taas waa kugu qalad horta inaad la degaashid okay taas waa qalad waay awalba ninka ninkaaga ma ahayn laakiin markaad reer leedihiin ood isqabtaan oo wada joogtaan oo ama ilma isu dhala ama isu dhalina haddaad xabad kale sidaan ku aragtid you don't need to fight inaad la degaashid qoftaas kale waxba kaama hadlayn wax ay kaa hadlaysay haba yaraatay ma jirto shaqo kuma lihid aqoon isuma lihidiin asagaa taqaan asaa keenay mugt waxaa la yidhi jinni ninkii keenaa baxsho asaa keenay asaa usoo fariiso qabsoo guriga markuu imaado laba midaanu kuu banaan bis nin waayo ilaahba afar u baneeyey inaad ku sabirtid oo awlaadaada iyo reerkaaga iyo waxaaga dhaqatid oo muudka iska gashido wixii yaroo masaartid iyo dahabdaa jabjibo waa taqaana qaadatid kow ama inaad aad walaalo aniga khalaas qof meel aad waa iga dhintay iska kayfasax laakiin bax hiririririri naag maskiino waxba kugu dhibin oonba ku aqoon oon xataa haddii la rabo laga qariyo layir waxba ma qababa keligii am single waxaad kula dagaashid waa qalad waxaad ku maagtid waa qalad asaa warkuleeda asaga ama kula joog ku qaado ama uga tag warkintaas way marka sidaani sharaf ma ahan waa laga wanaagsan yahay tan kale dhibka hargeysa ka dhacay aada iyo aadan ugu xumahay dadka ku hanti beelay ilaahay waxaan leeyahay ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu bedel khayr qabo ilaahay uu siiyo shalay allah siiyey inay hantidaas yeeshaan meesha ay ku shaqaystaan hal gabar waxaan arkaaye ugu yaraan dhowr meheradooda iga gubatay dhahaysa marka ramadaan ayadoo lagu jiro seerbar lagu jiro xilli dhib aan dhicin xilli xun uu kusoo aaday dhibkooda waxaan leenahay aada baan uga xumahay aada baan idinkala damqanayaa aniga ahaan tiktok waa ka sheegay meel walba waa ka sheegay bedel khayr qaba la idin siiyo 2 bilyan waxaan maqlaya xalay 1.5 ilaa 2 bilyan milyan ayaa bilyan oo dollara ku khasaartay okay wax yar maaha wax yar maaha marka insha allah way kasoo kabsan doontaa ee waxaan u sheegayaa bis waxay tahay dhallinyaro badanoo waxaan ku arkay tiktok oo meelo badan oo dhahaya shalay muqdisho markii qaraxa ka dhacaya way ku farxayeen ama markii dadku laascaanood i dhinacaas laga raraayo oo koonfur galbeed ee xagga loo raraayo dhibkaasba way ku faraxsanaayeen maanta dhib tiya haysato war wixii haysta iyo wixii kab qabsaday oo dhan kaba xagga dhig maanta waxay taagan tahay in loo duceeyo bis xilli xun waaye ka bax waxaas hal wiiloo tiktok kasoo caytamo dhaaxa muqdisho awlasho hebel awlasho hebel ayeesh ma matalo reer soomaali laan ma matalo dadka hargeysa ku nool qof xuna naftiisa unbuu mas-uulka yahay
ayaa loo caanin dadka la dartiis. Marka meesha musiibo caalamiya ka dhacday, musiibo qaranaa ka dhacday. Marka insha allahu waxaan leenahay ha loo istaago, ha loo kaco dadkii ku dhibtooday, yakuun khayr insha allah. Kuley ilaahay dadkaas hantida ka baabi'iyey ma moogo insha allah, mid kale wuu siin karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.